maamulka dawladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa waxa ay fuliyeen olole ballaaran oo ay ku banaynayaan wadooyinka. Oodweyne ayaa waxa warkaasi nooga soo dirtay wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamed. Hawlgalladan ay maalmihii ugu dambeeyay maamulka dawladda hoose degmada Oodweyne ka fulinayeen magaalada Oodweyne ayaa ahaa mid ay ku banaynayeen jidadka xirmeeya magaalada, isla mar ahaantaana ay ku cidhibtirayeen geedka garawaaqo si ba'an maalmihii ugu dambeeyay saameyn ku yeeshay magaaladaasi. Goobtan ay hawlgallada ka fulinayeen maamulka dawladda hoose degmada Oodweyne ayaa waxaa goob jooga ka ahaa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne, kuwaasoo si ballaadhan u soo dhaweeyay hawlgalka ballaadhan ay ka fulinayaan magaalada maamulka dawladda hoose uguna mahad celiyeen goobtaasi. Waxaanay ku tilmaameen wax lagu farxo inay markii ugu horreysay maamulka dawladda hoose soo mara magaaladani Oodweyne hawlgallo ay ku banaynayaan jidadka iyo weliba ay ku cidhibtirayaan geedka garawaaga ay ka fuliyaan magaaladani. Imika muddo toddoba cishaa waxaa naga socday sarfey wax ku oola oo loo baahna haddaanle gobolka daadmareer degmada Oodweyne. Aanu kuna hambalyaynayo dadka maxaan kuraa mas-uulka gobolka ka ah Samaayarka oo kaliya golaha deegaanka ee noo doonay cagafta anagoo cadibnayn garan waa nagu baxay jidadka la boobay wadooyinka maxaan kuraahay la jaray. Waxaanu leenahay gobolkii daadmareer oo maanta si wacan sarfeygii looga saarayo oo aanu ku hambalyaynayno qofna ay sartaagin ayaanu leenahay hambalyo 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 maamulka ka jira magaalada waa hambalyaynaynaa sida wacaray safeega nooga saareen sidaanana naguna u diin. Adhanka kale waxaa iyaguna geestooda ka hadlay maamulka degmada Oodweyne hormuud ka yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdixakiin Nuur Muuse, guddoomiye ku xigeenka golaha deegaanka iyo weliba xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi. Markaasan la baneeyo wadooyinkii waaweynaay intii dalka dib loogu soo noqday xidhnaa oo maanta runtii ay ku jirto wadadan aan dhex taagannahay oo runtii wadooyinkii soo gooshi jiray xaafadaha dhexdooda oo muddooyin kugu dambeeyay xinaa ilaa 12 wado ayay maanta dowladda hoose ee xaafadahan ka banaysay. Waxaa kaloo ay magaalada laga fidiyey dhinac waqooyi naga siiyaan si bilicda iyo horumarka magaalada iyo gobolka soo si kastaba ha ahaatee hawlgalladan ay maalmihii ugu dambeeyay maamulka dawladda hoose ka wadeen magaalada Oodweyne ayaa ah mid ay ugu kuurgalayeen siday kor ugu qaadi lahaayeen bilicda magaalada Oodweyne. Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, Telefishinka Caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.